boqolaal qoysas danyar ah ayaa loo qeybiyay Daqarsoon oo loogu talagalay Ciidul Fitriga. Cali Maxamed Abanuur oo ku nool dalka Britain ayaa waxa uu soo wakiishay hooyo Safiyo Maxamed Abanuur iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose Wardi Ismaaciil Axmed. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dadkii danyarta ahaa oo ka mahadceliyay Daqarsoonka maanta la siiyay. salaamina inay mar walba ay ogtahay wax ay siiyeyso si maamul oo jid ahaan udurka haweenka waaye masaakiinta aadayno noo kaalmaysa meel walba inaga kaalmaysa mar kastana waxa ay siisaa afarta quraanka cadiisan ku salaami inta islaam ay wax bixayaan ilaahay kor Allah ka dhigo udurkeed maxay tireen muraadkeed maxay tireen saasa u duceeyna hadana ciid oo fitrada ay bixiyaan ma sha Allah waa ku maasanay anaga iyo awlaadana waa u duceeyni san walba joog Allah noo dhigo soon walba ilaahay anoo joojiyo umrigeed kor iidi awlaadeed ninkeed Allah u caafiyo annakan walax inuu tarto walax Allah ku taro meeshii ka soo qaadir magax magaruur Allah ka dhigo abi iimaan godle oo ahaad maan eber mana qaayo Allah ku soo galiyo oo maxad ilimta oo maanta oo wixii oo soo qay oo bajabay shabeelaha hoos oo marka oo alxamdulillah shukran rabbil alamin wixii oo maanta oo tabarteed waa nasiisay khayr Allah si Allah ka qabto ma warba walba oo nasiiso oo gudoomiyiga dadkii salaadooda la aqbal Allah naga wada dhigo intii wax soo baxsatan ilaahay ajarkooda Allah ka awaal mariyo ma sha Allah qof walaalkayna oo ahlul khayr ah ma sha Allah alxamdulillah rabbil alamin sakaadul fitriga amba uu taqaanin Daqarsoonka qof walaalkayni Ali Biimi ma sha Allah alxamdulillah rabbil alamin asida idin soo niyeestay ilaahay khayr Allah siiyo asidana ilaahay akawaal mariyo alxamdulillah rabbil alamin maanta adow deeqdan bixi alxamdulillah rabbil alamin asida waa waraysa qiyaama ay waraysa ninkan walaalkayn ahlul khayrka Ali Biimi ilaahay khayr Allah siiyo dadkii salaadooda la aqbal Allah naga wada dhigo intii wax soo baxsatan ilaahay ajarkooda Allah ka awaal mariyo ma sha Allah qof walaalkayn oo ahlul khayr ah ما شاء الله الحمد لله رب العالمين سكاد الفطرية أم أتقان دقرسونك قف والالكاني علي بيمي ما شاء الله الحمد لله رب العالمين أسيدا إذن سونيستي إلهي خير الله سيو أسيدا إلهي أكوال مريو الحمد لله رب العالمين ما أنت أدو ديقدان بعي الحمد لله رب العالمين أسيدا وريسا قيامة وريسا نمكان والالكاني على الخير كه علي بيمي إلهي خير الله سيو gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose Wardi Ismaaciil Axmed oo maalmahanba degmada marka iyo deegaanada hoos yimaada ka waday raashin qaybin ayaa ka warbixisay in ay markasta u taagan tahay caawinta dadka danyarta ah. alxamdulillah rabbil alamin maanta oo ay tahay oo ramadaanka aan ku jirno intii ugu dambeysay aan sii sawootinayno aan hadda aan bilaabeyno Ciidul Fitriga waxaan meeshan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Allah sharfo uu sharfan yahay abtige Cali Maxamed Abanuur oo ku magac dheer Cali Biime oo maanta xil iska soo saaray inuu walaalihiisa yaani wixii markaas asi gaarsi karo in la gaarsiyo maanta anaga aan u soo wada baxnay oo dhammaan banaanka u soo bixinay waa qof khayr jecel waa qof mar walba oo ku dadaalo yaani sidoo uu gargaar lahaa dadka danyarta ah maalinta aan bilaabo ina oo soo gudbiyo dadka qaxootiga ilaa iyo hadda abtige wuxuu ka mid yahay qofka garab buuxa isii oo garabkeyga taagnaa oo hil iyo holba wax walba aan igu caabi jiray ugu dambeyn maanta oo aan sawootinayno ramadaankii noogu haray 2 maalin aan soo dhaweynayno ciidi wuxuu ku mahadsan yahay abti waa u jeedaa yaani dadkii aad isoo wakiilatay oo aad igu dhahday gabadheeda iga guddoon sidii amaanada aad ani igu sharaftaan ana kuugu sharafay waa kaasa maanta waxaa la bixinoyaa abtige insha Allah waxa umri dheer caafimaad Allah siiyo amiin meesha ka bixi ilaahay ugu bedelo wax badan إن شاء الله أولادي سبارة الله وجوديكو وحي همي سيا إله وسهله آخر ميزانك حساب تجنا الله وجوديكو أنت مسلم أو واحد صوب بحثته أو خاب كقاعدته قحوتي مركان أو كسب بركة عيدك ماذا مركا لما أنت هذا وحنا إلهي أكوال مريء أولك جنا الله وجوديكو. سين على الجسر لادي نيوز تك ماذا مركا.